وزير كوحينك وسارد مدحتوين السومال لان احمد حاشي عبدي وصحافت كلها اللي مقالده هرقيسا هيا كور بحيي ووفتي كدرسان حكومة دا ودالكاسي كينية تغي وحانو الشيك انها الكاسي كي غيب قلن شرير كلدون ولا حديدا عرما السياسة دا مجاريع دا هور مرينتا اباراها ينبت قليدا ايسو قوفا فاهن ينو حوري شرير كاسي نوحي كو ساسوانين عرما السياسة دا مشروع هور مرينتا عرما اباراها نبت قليدا انتا صدام بوكا كوب ناين دور شوين كرونتي او جمي هم سنايغو مالنتي انو تغني او ريسو هانو غالي شركي او جمي هم سنا فنتي او هاشير ادي اد او بلادن او ايكسو كايب غالين سفير بدن او رونتي ادني ياشا اما partneriskin اما وداجاشا ينالو وداجاشا دور شوينكا يور مرينتابا باي كاميدا كوكا هايين سفير كدانش كيني او فردا او يدو شركا نو قبطي سفير دودا waxaa joogay wasiir ku xigeenka safiirka Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya Somaliland safiirka Finland safiirka Faransiiska ku xigeenka safiirka Faransiiska safiirka Jarmalka safiirada Jarmalka gabadha ay runtii safiirka Netherlands ama waddanka Holland waddanka EU gana waxa ka wadamada EU gana waxa ka socday wakiil UN ta wakiil ba ka socday waxa kale USAID kana wakiil ba ka socday marka runtii muhiimada uu shirku lahaa waxaad ka garanaysaa ka soo qayb galayaasha inta leeg oo ilaa 10 xubnood ahaa waftigeega marka shirka waxaanu ka wada hadalay ugu horeeyay qodobkaanu ka wada hadalay waxa arrimaha doorashooyinka runtii sida ka warqabtaan ba wadamada inaga caawiya doorashooyinka iyo ama deeqaha caalamiga ah hadii jeer waxay daneeyaan doorashooyinka qabsoomida doorashooyinka taasoo ay dawladuna la wadaagto in doorashooyin la qabto runtii oo si dimuqraadiyad dawladdu ugu soo doortay ismaadi Soomaaliland sababtoo ah waxaynu dheer nahay wadamada badan oo inagu xeeran waxa weeye doorashooyinka oo aynu magac ku yeelanay marka waxay ka muujiyeen walaac ma aragtay dib u dhacyadii hore inoo soo maray iyo tii imakaba iyo tan waqtiga cusub ee la qabtay ba hadii la ilaado inay muddadoodu ku qabsoomiso runtii markaanu aad u wada hadalay waxaanu ku qancinay marka ugu horeysa koow dawladda inay maaragtay ka go'an tahay inay doorasho dhacdo oo waqtiga ay markii horeba gogosho ugu fidisay saddexda xisbi karan ay ku heshiiyeen waqtiga inay ka go'an tahay dawladdu inay qabsoonto ciddii ay khusaysay sida golaha guurtidana oo loo gudbinayo hadda warqadeedii la qoray insha Allah maanta baa loo gudbiyay saan filayo dawladdu hadda ka hawlgashay inay kala hadashay shir gudoonka iyo sidii maaragtay waqtiga la isla gaaray hadii la ilaayo iyagoo iska leh golaha guurtidu go'aanka kama dambeyska waqtiga doorashada la qabanayo ama caymaadeeda haddana dawladdu iyo xukuumadu waxay ka hawlgashay siday ugu qancin lahayd inay tixgeliyaan go'aanka ay wada gaareen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaduba waxay soo celisay kalsoonidii loo qabay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qabsoomidii doorashooyinka ay runtii ku tusaysaa taas inay soo celisay maadaama wada shaqeyntii dardargelinteedaas ay qabsoontay shirka ugu horeeyana waxa lagu qaban doonaa Soomaaliland insha Allah horaanta bisha March marka arrimaha doorashooyinka halkaas ayaan ku soo gabagabeynay waxaan kaloo ka wada hadalay arrimaha siyaasadda waxa Soomaaliland ku xeeran Soomaaliya dawladda cusub ka dhalatay iyo sidii wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ay lahaayeen ay u sii socon lahaayeen oo ay u noqdaan kuwo mid dhala oo rintii labada wadanba ay daacadnimo la yimaadaan Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.